السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ومدى الصوماليات ميلك السجوكتان انت مقعي قيمو قيقة تقانبا وحان يدنكو السلام يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك ميلك السجوكتان إلهي بشان خير كيدا هاي نوضا السيو إن شاء الله برنامج يربان دوني يا إنا نصوغ على اللايف مرابين لكن وارنير ويكفر سمويدي أجرنا اللي جهه ليو dadka walaalaha ee muslimka ah waxa fiican in waxa xun la iskaga digo oo la isku waaniyo oo la isku sheego oo la yiraahdo war waxaas inoo ma fiicne hal laga waanto marka insha Allah arintan aan u soo galay maaha arin dambiya maaha arin aan qof walaalkayga ku durayo maaha arin aan wax ka sheekeynayo maaha arin siyaasadeed maaha arin qabiil jas waxa weeyaan waa arin دانتين كومونتيغا انا قبل كم من الصوتا كجرتا يا ارين ديني انا ان وحاحون لغا هادلو او لغا هرتغو رونهانتي مركي ان ساكا اركي اد ايان ان حي مركا ان شاء الله والدين بلابا يا ولا لهيق الصوماليات اد بان رمانتين دين سلام يا ان شاء الله دعير ومعان ايان انو غطوريا هدو الهي لا دعا دا سنكسي سوغن برنامش كينن أد بان الدين وذا السلام يا دمانتي اوكي قف لييرهدو بدر احمد وحي تري دولت امريكان كا قف ولب او كشقيا ايا ساسه وا بين الهي با كما اورانيو يعني بين لي با تهي وا بين رمضان لكن وا بين دولت امريكان كا وحا كونغرس كو جيرتا غبر مسلمده او لييرهدو رشيده تيا ماركت ايدو كا هادلسا ما جيرتو ودنكان وخ لوغو قسبيا ما جيرتو وخ لوغو اورانيا كا هادل gaalada ku jirta xisbiga dimuqraadiga qaarkood ayaan ka hadlin marka miyaad arti rashiida tiyaab oo kaalisa ma jirto taayaan been la isugu sheegin dowladda mareykanka qof kasta ku jirta kuma qasbara waxaan diintiisu ogolayn inuu ka hadlo waa been mirkaasi aan la iska dhaadhicin بدر احمد واسون نقطه واحد تري اسهر لايف مره بقينا المرصد دحات كو جواب حرام بك لكن اسهر لايف لكن دينته يدا ما اوغلا دقن كايغا ما اوغلا دينته يدا اسلام كان ما اوغلا قوم لودمو دون هاي هو قصب ان انا كسي بوت كراي هاي غنا بوش كراين جواب صدحات كما سوسينيا وي دينته اسلام كا يا دقن كا سوماليات ما اوغلا قوم لود انا امريكا 60 سنه او من صوت دغن ايا هلك لا سو تاغنا دون بوش مي هاي هو قصب حانا يقول أقول أيسين ما أقوله مرس دحادنا كومة جوابي وبالله التوفيق. أوكي دياس دي أي مدريد وحصوقة قبل كتكت معلنت إسكو صوب بحين بيو أيام لقب بوفي بيأكلوا that's good ما شاء الله. أوكي. الحمد لله رب العالمين حمدا حمدا لك الحمد
لعنة عرشك ورضا نفسك ومداد كلماتك سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله وحسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله توكلنا عليه لا إله إلا الله استعنا به لا إله إلا الله استنصرنا به لا إله إلا الله دعوناه فقد تكفل سبحانه بالإجابة اللهم استجب لدعائنا اللهم اغفر لنا كما مقشان ها سوقر هداي مقشان بكاس وحان قليا قرير قرير بان قليا وحان ديدي دكا قيلة إنا مسجد صودا عيا مركا هداي مقشان ها سوقر ماي مقشان ماي مقشان ها سوقر هداي مقشان ها سوقر ها ها سوقر هداي مقشان اوكي جزاكم الله خير جزاكم الله خير حمزة عبد الله جزاكم الله خير اوكي قصص عارنا اللهم خذ بأيدينا إلى فعل الطاعات وترك المنكرات اللهم اشف أمراضنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا وأهلك أعداءنا وعليك بمن ظلمنا وعليك بمن ظلمنا اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا ومن أرادنا وإسلامنا
الحمد لله رب العالمين الله ينوغو انفعو دعاداس اينو دغيسن ان الله نغو دا اقبل دمانتين صومكا اي صلاه دا اي اعماش صالحه بشه بركسن اي رمضان marka ugu horeysa dhamaan umada Soomaaliyeed ee meesha ku jirta walaalahay asxaabteeda inta taqaana kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wa walaakin abd xakeen usmaan nuur oo ku magacaabay sheekh Soomaali xarta sheekha magaalada Minneapolis gobolka Minnesota inta magacayga iyo mowqayga taqaanaba waxaan idin leeyahay dhamaan umada Soomaaliyeed ramadaan mubaarak waxaan ugu jirnaa 10kii dhexe ee bisha barakeysaneed ee ramadaan ma doonayn inaan live soo galo oo sidii ay ramadaan u bilaatay waan ka dheeraaday baraha bulshada waxaan ka ahayn khayrka laakiin arintan lafteedu waa arin khayr aan maanta kaga hadlayo ma aha arin xumaana sidaad ogtihiin ba ummada Soomaaliyeed waxaynu nahay dad islaam ah oo waliba sunni ah oo aan lahayn shiico aan lahayn kristan oo aan lahayn atheist iyo kulligeen waxaynu nahay sunna wa jamaaca dad sunna ayaynu nahay marka diinteenuna waxa ay diidan tahay iyo waxa ay ogoshahay waan wada garanana dadkeenan gobolka Minnesota jooga iyo dhamaan bulshada Soomaaliyeed waad ogtihiin Congresska wadanka Mareykanka waxa ku biirtay gabar Soomaaliyeed oo walaasheena oo Ilhan Umar oo gobolka Minnesota ku sugan Ilaahay xafido Ilhan iyo family-geedaba gabar kale iyana waxa ku jirta Congresska muslimada oo looyarada oo dhalatay wadanka Falastiin Rashida Tiab iyadana Allah xafido run ahaantii fariintan waxay ku socotaa waa fariin muhiima waxay ku socotaa walaashay Ilhan Umar Ilhan Umar waxaan leeyahay walaashay qaaliga Ilaahay ku xafido Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo yaa radallahu waradal waalidiin fariintan aan ku soo dirayaa waxay tahay walaal Ilaahay u noqo Allah subhanahu wa ta'ala ayaa ku khalqay Allah ayaa ku abuuray waxaad tahay gabar muslimada waxaad ku dhalatay diinta islaamka waxaad ka soo jeedaa qoys dhaqan iyo diin leh waxa tahay gabar waalid soo korsadeen oo waalid dhaleen ilaahay u noqo allah subxaanahu wa ta'aala awlaad baad leedahay aabba ku dhalay nin baa ku qaba waxaan ku leeyahay rabbigii ku abuuray ee ku khalqay ee ku uumay ee ku arsaaqay ee caafimaadka ku siiyay u noqo waxa lagu jiraa bishii ramadaan bulshada soomaaliyeed sida aad arkaseen ilhaan arrimo badan bay ka hadashay arrimaha badan ay ka hadashay iyo cadaawadda baryahan abuureed ba waa ujeedeen ka soo tag waxaa soo dhar waxaa dhacday last week waxaa jira waddan la yiraahdo Brunei jasiirad yar oo Brunei la yiraahdo oo jasiirad hodan ah waddankaasi asal ahaan dadka iska leh dadka degani waxaa la sheegaa in waddanka Yemen ay ka tageen waana dad islaam ah suldaanka waddankaasi suldaankii waddankaas Brunei ayaa waxa uu soo saaray xeer ka dhan ah dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda reer qoomuluudka waxa uu soo saaray xeerkaas oo ah in qofkii hawshaas lagu qabto la yiraahdo haladib okay Congress Ilhan Umar oo ah gabar islaama oo muslina sida wada arkaseen maanta waxa ay bogeega Twitter-ka ay ku soo qortay oo idaacadda BBC-dana aad ku arki kartaan in ay tiri hal ciqaabo suldaankaas xeerkaas uu soo dhigay waana ka soo horjeeda subhanallah azza wa jalla subhanallah azza wa jalla allahumma najjina min alqawm al-lut da'alat allah ala alqawm al-lut waxay tiri hal ciqaabo waliba ciqaab xagga safarka hal soo saar Soomaaliye maaha arintani wax been abuura wax la dafiri karo ama la diidi karana maaha waa wax ku qoran public waa wax aad arkasaan in ay ka wada ay ka hadashay waxaan hadda idin tusayaa qoraal aad yaabin doontaan dhammaantii okay isuga qof kasta qoraalkaas ha ka qaato screenshot okay qoraalkaas aad ayaan ugu faraxsanahay inaan taageersanahay bay tiri qoomkaas waad u jeeda insha allah waad u jeeda waad u jeeda waxay tiri aad ayaan ugu faraxsanahay in aan taageersanahay aan brood bay dhahday aad baan ugu faraxsanahay in aan u ololeeyo oon taageersanahay xuquuqda qoomkaasi subxaanallah casaa wa jalla
walaashay ilhaan cumar waxaan leeyahay walaal waxa tahay gabar islaama gabar islaama ayaa tahay qoys islaama ayaad ka dhalatay gabar soomaaliyeed oo dhaqan leh ayaa tahay waxaad dhashay wiilal see ayay noqon kartaa xaaladda caruurta soomaaliyeed ee ku nool waddanka maraykanka ee aanu doonana inay mustaqbal iyo fyuujar yeeshaan samir bello inaad wax la dafirayo samir bello isdaji shaydaankana iska naar wax la dafiraya maaha way diyaarisay qoraalka wayna qorto waana iyada wax taasi dafiraad hadal kuma jiro muran iyo geli mayna haddeer see ayay maxay kaaga dayan karaan ubadka soomaaliyeed ee waddanka maraykanka jooga ummad ubadka soomaaliyeed ee waddanka maraykanka jooga ilaahay baan idinku dhaarshay soomaaliyeed ilahan cumar ee walaala gabar islaama tahay gabar soomaaliyeed baa tahay gabar muslima tahay gabar dad qoys magacle ka soo jeeda ayaa tahay maxay kaaga dayan karaan ubadka soomaaliyeed ee waddanka maraykanka jooga marka ay arkaan adigoo dhahaya waan u doodaya waana saxsan yihiin سبحان الله سبحان الله إلهاني إلهان عمر ولا شيء ذا قالق أهي ولا شيء ذا مسلمات أهي ولا شيء ذا سومالي أهي إلهي كو أبو رأي كو خلقي أيام كو قلت أرشي هنا في النين هنا في النين أو أمد الصوماليات أمد كان الصوماليات أي قربا حد ما دراجسكي إيا وحي حمال لقاها إيا حد نقوم اللود ما إيا في النهن نهر صيد يا الله يا رسول الله وريا إلهي يقان إلهان عمر ولا شيء قالي ولا شيء مسلمة أهي بالرمضان أيات أمد الصومالية كان حصة إلهي أنق التوبة الله ويفرنتها الله سبحانه وتعالى إلهي التوبة كان توبة ويفرنتها إلهي التوبة كان شان إيه طبعاً كده حق رمضان أيام الجرا جيجا الصومالية ما أنت ملك السوقف الصومالية جوجو ولا هي أو بالله أو تلاه أمد الصومالية ما أنت ونحن وكان حين هذا الكلام وكان حين إلهي إشود يا عرب كود بهكادو إلهي كبق إلهاني وهم فرين أدريا أبهر علي إلهان عمر أدير نور سعيد علمي أدير إلهي قبرنا قبو وقبرنا واني وهم أدريا ولا الكي أن جعلهاي أحمد حرسي صوصي لبنينو صاحب أنهاي لبنينو ولا لا أنهاي لبنينو إسلام أنهاي لبنينو ولي بدأت سكوكو أنهاي waanintu kada waanin ahlu salaad waanin dhalinyarada wadanka oo dhame ay jeceshahay aanu ku noolahay annagoo dhan baa jecel soo saydo xilba ka saaran qabo ilaahay waari oo wax u sheeg qasamaaha in qoomalood ay ka daafacdo oo ay ka hadasho rashiida qiyaab oo gabar muslim oo falastiiniyada oo looyarada ku jirta kama hadasho maxaa iyada ka dhigay tukaan baarle maxaa iyada ka dhigay tukaan baaril war ilaahay aynu ka baqno war ilaahay aynu ka baqno war wallaahay oo billaahay oo tallaahay arrintaani waa arrin inagu soo noqon doonta war wallaahay oo billaahay oo tallaahay oo sum wallaahay waxaani waa wax inagu soo noqon doona war wallaahay oo billaahay oo tallaahay oo sum wallaahay caruur badan oo soomaaliyeed oo awal khadka daroogada iyo waxaas iyo gaani la baqi jiray ayaad barinta arki doontaan iyagoo gacanta la fiyoonaya oo qoomalooda يا الله يا رسول الله يا الله war ummad war fadhigaha laga kaco war culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota war aanigu culimada waa jeclahay war aanigu culimada waa taageersanahay war ilaahay culimadeena hanoo daayo war ilaahay culimadeena hanoo xafido culimada in la caayo wax fiican ma aha laakiin maanta culimada Soomaaliyeed ergaan waahay oo erga Islaam baan waahay erga Soomaaliyeed baan waahay oo erga talbaan waahay oo erga talbaan waahay culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota masaajidada ay ilhaan tagto waa inay wacdiyaan waa inay u sheegaan waa inay ka hadlaan culimadu maalin dhowd waa taageersanayeen taraam baa laga mudaharaadaya taraam islaamka ha nabcaado aynu iska celinno oonu meel uga soo wada jeesanno waa wax wanaagsan hadduu islaamkeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna weerar ku soo qaado aynu iska celinno oo innagoo community islaama aynu meel istaagno oo ka hortagno laakiin yayna uga hor imaanin qof qoomalood taageeraya oo cambaaraynaya maxamed axmed cawil wuxuu soo qoray sharciga laga baqaya lagama baqayo sharciga sharciga america waa la ixtiraamayaa sharciga america qofka soomaaliyeed ee maanta iska dhaadhicinaya
in lahaad waxay ku jirtaa kongareeska way dhaartay xaq bay u leedahay sharciga ku qasbaya inay qoomulood u doodo waa been waa been rashiida tayaab waa muslim waa looyarad ma aragteen sharciga rashiida tayaab ku qasbi waaye ee ilhaan ku qasbaya muxuu yahay sharciga ilhaan cumar ku qasbaya oo muslimada oo soomaaliyada oo dhaqan leh oo qoys dhaqan le ka soo horjeeda sharciga maraykanka ee ku qasbaya inay qoomalluud u doodo oo ay ka hadasho oo waxaan diinteenu ogoleyn ay tiraahdo waa ogolahay war diintayadu qoomalluud ma ogola war anoo american citizen in cismaan nuur cabdixakiin cismaan nuur oo nin kale degan baa ka hadlaya oo leh ma ogolin yaa igu qasbaya maa laygu qabsado aniga diintayadu ma ogola diintayadu ma ogola dhaqankayagu ma ogola annaguna ma ogolin cid ugu qasba soo oranaysa cabdixakiin oo soo istaag oo ka hadlan waxaa tidhahdaa diinta islaamka ogol oo aad daaficaya ma jirto rashiida tiyaab waa gabar looyarada waa gabar caraba u dhalatay waddanka falastiin waa gabar muslimada may ka hadasho ma iyadu ka hadasho ma iyada sharcigaa la yidhaha ka hadal dadka soomaaliyeed ee iska dhaadhicinaya ee niyadooda ay ku qafilan tahay qofka maraykan u dhaarta ee kongareeska jira sharcigaa ku qasbaya ma jirto ilahaan sharci qasbaya ma jirto ilahaan sharci bushkaraynaya ma jirto ilahaan sharci oranaya ka hadal oo ku bushkaraynaya ma jirto iyadaa dooratay iyadaa dooratay laba shay baana u dooratay maya laba shay taageero ay ka hesho qoomulood iyo magac ilhaanay sharafta allah subxaanahu wa tacaala oo ku khalqay oo ku uumay oo ku arsaaqay oo caafimaad ku siiyey oo gabar muslimada aad tahay oo qoys sharaf le aad ka soo jeedid sharafta aad ilaahay agtiisa ka weyday wallaahi billaahi tallahi inaadan qoomulood ka helay wallaahi billaahi tallahi baana inaan wax ilaahay ka caraysiiya ka helay wallaahi billaahi tallahi baana ka helay wax ummadda soomaaliyeed ka naxiyay muslimiinta taraan oo gaala oo diinta kristaanka haysta ayaan ogolayn qoomulood how come adiga oo muslina oo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana maxamada rasuulullah leh adu ogoshaha yaa allah soomaaliyey soomaaliyey war ilhaan ehelkeedow war ilhaan ehelkeedow war ilhaan ehelkeedow war culimmada soomaaliyeedow war ilhaan ha loo nasteexeeyo ilhaan ha loo nasteexeeyo war ilhaan ha lala hadlo war aabaheed nuur adeer nuur saciid cilmiyow war wixil baa ku saaran war waa gabadhaadii war waani war wax u sheeg war wax qabo war axmed xirsiyow war inaadeer ugacaliya war walaalkayga qaaliga ahow war nin reer magacle ka dhashay baa tahay war nin magacle baa tahay war nin communitiga laga jecelyaa tahay war nin reer magac iyo subcad iyo gees iyo ka soo jeedaa tahay war qabo oo dhaqankan ma ogole diinta islaamka iyo soomaalida u sheeg oo waani gabadha war ilhaan ehelkooda war ilhaan waaniya war culimada soomaaliyeeda ilhaan taageerow war ilaahay ka baqa idinkuna war anigu war waa idin jeclahay war culimada idiyo idinkama hor imaan karo war idinma diidi karo war ilaahay ka baqa oo ilhaan waaniya oo ilhaan waxaan ay sumcadda iyo magaca ku raadinayso inaga jooji dhaha war jeelka soo koraya ayaa ku day war ilaahay baan idinku dhaarshaya ilmaha maraykan maanta ku dhashay ee 15 jirka ama 16 jirka ahe markuu arkay ilhaan oo xero qaxooti ka timi oo kongareys ku jirto oo qoomalluu daafacaysa muxuu oranayaa berito muxuu oranayaa muxuu kaga dayanayaa war maxay gabadha soomaaliyeeda tinagerka waddanka maraykanka ku kortay ee ku dhalatay ee ilhaan kaga dayanaysaa war waxaan doonanaa inay kaga dayato hamiga galay iyo rajada gashay ay kongareska kugu sharaxday tartankaay u tartantay waxa ay samaysay laakiin ma wuxuu kaga dayan doonaa taageerista qamaluudka ay leedahay waa caadi war ilaah baan idinku dhaarshaya ilmaha maanta ilhaan dhashay markuu arko hooyadiis oo dhahasa qoomalluud baan xuquuq leh waa taageersanahay wixii ka hor yimaada ha la dilo muxuu oranayaa muxuu oranayaa muxuu oranayaa muxuu kaga dayanayaa
walaasha ilhan cumaray ilaahay ku abuuray ka bad 15kii dambe ayaad ummadda islaamka ahayd ee soomaaliyeed ee ku jeclay ee gabadhayadii geesiyadda ahayd aan lahayn aad nagaga naxisa aad nagaga naxisa oo qof kasta oo soomaaliyeed maanta uu wadmuhu go-ay xataa ma waxaad awoodi weyday ilhan cumaray inaad bishaa barakaysan aad ka gabatid oo aadan waxan la imaanin ilaahay ka baqa soomaaliya ilaahay ka baqa war qabiil yaynaan isku taageerin war qabiil wallaahi oo billaahi oo tallaahi buu faa'iido inoo keenay qabiil faa'iido inoo ma keenayo war dadka la qabiilka ilhaan cumar wacdiya oo wax u sheega oo waariya oo wax tusa war maxaa ilhaan ka dhigay tukacan baar leh war gabadha muslimka ee congresska ee falastiiniyadda ee rashiida tiyaab ee looyarada ee ku jirta miyaad aragteen iyadoo la hadalhayo war miyaad aragteen iyadoo qoomaluudka hadlaysa war miyaad aragteen iyadoo communitigooda dhibaato usoo jeedaysa war maxaa inaga cambaarta inagu dhajiyey war ilhaan waxa loo sheego war ilhaan waxa loo sheego ha la waaniyo allahu akbar laa ilaaha ila allah muxamedan rasuulullah war saan dhaqan ma aha war ilaahay ha laga baqo war wallaahi oo billaahi oo tallaahi qofkan waxa soo socda garan baa leeyahay waxa jooga ma garto war maanta maalin aan ahayn baynu ka shalaayi doonaa communitygana reer minnesota ilmaha ilhaan maanta akhrista ee soomaaliyeed ee maraykanka ku dhashay wuxuu odhanayaa gay iyo lesbian waa okay because ilhaan baa taageertay maxaad markaa ka odhanaysaa maxaad ka odhanaysaa ilaah baan idinku dhaarshay waxaad ka odhanaysid markaa ii sheeg ilmaha soomaaliyeed ee maraykanka ku koray ee gobolka minnesota jooga markuu yidhi congress ilhaan cumar congress woman ilhaan cumar ayaa waxay taageertay dadka isku jinsiga isku galmooda it's okay aabbaha ilhaan dhalay aabbaha ilhaan dhalay aabbaha ilhaan cumar dhalay adeer nuur saciid cilmi adeer ilaahay ka baq waani gabadha wax u sheeg axmed xirsi waani gabadha wax u sheeg waani gabadha oo wax u sheega war ehelkeedoo waaniya war culimada soomaaliyeeda gobolka minnesota ee gabadha taageerow war ilaahay baan idinku dhaarshay madiinteena qomaluud ogol madiinteena ayaa qoomaluud ogol ilaahay baan idinku dhaarshay culimada soomaaliyeed gobolka minnesota war sharci qasbayaa ma jirto ilhaan iyadaa dooratay inta qof dhegta soo qabta ma oranaya kaalay ka hadal oo taageer rashiida maa la soo qabto rashiida tayaa maa la soo qabto magac iyo waxay ka raadinaysaa sumcad iyo hadal war magaca iyo sumcaddaad ilaahay agtiisa ilhaani ka weyday wallaahi baadan qoomaluud fudowraya ka helin oo billaahi tolahay xasan weeraroood wuxuu yidhi maraykanka qoomaluud baale kuma dhahay kadaab istaqfirullah ilaahay ka baq malaha annagoo joogno ameri adigoon joogin baa doonaysa inaad nooga sheekaysid war cid isma qasabta xasan weeraroodo cid isma qasabta maraykan malaha qoomaluud gobolka minnesota annagaa joogna cid ku soo qasbasaa ma jirto adoo waddan kale jooga annaga ha nooga sheekeen meeshaan joognay ha nooga sheekeen meeshaanu joogno qof aan ogeyn gobolka aan maraykan joogino sharcigiisa aqoonow ha iska soo garin social media ha oranin waddankay u dhaaratay sharcigay u dhaaratay ayaa qoraya inay waxaa ka hadasho no ma qorayo rashiida tiyaab muu qoro caddaanka gaalada ku jira muu qoro war dadkan waddanka joogina sharcigiisa aqoonow annaga ha noo sheegina wax annaga xaq u leh inaanu ka hadalno wixii na dhibaya in dhibaatan ugu filan haddaan soomaali community nahay dhabartaan ku haysanaa ciyaalkayagii baa maalin walba istooganaya ciyaalkayagii baa maalin walba daraagis waddada ku cabaya ciyaalkayagii baa maalin walba kaana ilaah baan idinku dhaashay ba waxaynu taagu haynaa ciyaalkeeni wada qoomaluud noqda ma ciyaalkeeni iyo wada qoomaluud noqda aynu u haynaa maalin walba waxaynu khatiyaan ka joognaa caruurihii soomaaliyeed istooganayay
وارقبنا هلا نستحيو وارقبنا هلا نستحيو وارولاش الهان عمر قف الصوت الصوماليات او قبل كم من الصوت الجوغ ونستحي ونستحي وانية واهل كذا واني وقبيل كذا واني وابه كذا واني ونك كذا واني ودمشق كذا واني وانا عذير كذا واني اهل كذا واهل كذا وقبضن قبل كم من الصوت وقبيل كذا وقبضن صوماليات من الصوت الجوغ وارحوالا هذا هلا وانيو وإله بارد كل عشبة واحد نبرت أو هينا لما كنا عيال الصومالي وكانوا مالون باستيليا وتراكس وطني كعب وطني عدا عي عيال وتقل على حد ما واحد ما تبرت أي متاقو هلا إن عيال الصومالي هذا عند سو الله فيه ريو اسمه ده نوكري خريسينا نو نو إلهي الله قبقو ورهلا واري ورحمد حرسيو قبنا واري ورعباد نور سعيد علبي واري ورين ما درهد هذا واري وطلق هذا واري ورعلم هذا الصومالي هذا واري الهان سلطان كبروناي ودكي سلسانة يا إساقانا قوان كسوسة محاينة كالي حق وحق كاذا وحرون كاذا وانا على الدين تسلام قام الله موقلا إلهي هلا قبقو وريان قبيل لا اسكتا غيرين وريان قفكن يا قبيل لو قوي حنين ورقفكن مقع بو هيليا والله حق بالصبيري يا مقع بو هيليا ومقع الهي اكتي ساعات كو يلتا وحو البكوي مقع عاد الهي اكتي ساعات كو يلتا اي وحو البكاوي ور والله وبالله وتلا قفك هتو الهي اسكو خيره ان قفك ادونك كو خو غوير وحو كقاداي الهانا الهي ونقو يان عرى الهي كوكو دعين يا الهي قوم كلا كوكو سو سلدين يان الهي دباتوي كلا كوكو كينين الهي كو ابو ري قادر كاي كو خلقي ونقو ونقو الهي الهي ونقو توبت الله وي فرنتا الهي وتوبت كير كتوبت كين دنبغان اد غشاي والله او بالله او تالله ولا لبا كاغا نخيا والله او بالله او تالله ساك ميل باي قوداي marka aan qoraalada arkay marka aan dhageystay meel baa xanuuntay waaniya ilaahay toobadiisu waa furanta ilaahay qofka islaamka dambiga waa ka dhaca ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu ugu jecel yahay adoonkiisa inuu dambiga kale u toobadkeena ilaahay u toobadkeen ilaahay u toobadkeen dadkaagi waad ka naxis eelkaagi waad ka naxis allee ku abuuray baad ka caraysiisay ugu dambeyn anoo ka faa'iidaysanaya fursadan aad ugu wada daawanaysaan ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa walaasha ilhaan cumar in ilaahay uu soo habeeyo in ilaahay uu xaqa tuso in ilaahay uu dariiqa toosan tuso ayaan ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala waxaan ummadda soomaaliyeed ee gobolka minnesota aan u dirayaa waalidiinta caruurta ka wacdiya arintan ilaahay ay buunbuuninayso ka wacdiya qoomalood diinteena ma ogola qoomalood diinteena ma ogola ama halaygu noco ama halaygu jeclaado halaga waaniyo caruuraha yaan la tusin qoraaladan ilaahay ay ku taageerso waxaan waalidiinta soomaaliyeed ee gobolka minnesota jooga ka dhiidhiya arintan ha tusina qoraalada ay ilaahay ku taageerso qoomkan caruurihiin hadii kale wallahi bari bay kaga dayanayaan oo billahi wa talaahi الله سبحانه وتعالى وحكبر يا دمانت الى هاي سونك يا صلاه يا عماشه صالح حبا هاي نغا اقبلوا ميلك سو جوجتا رب سبحانه وتعالى وحكبر يا ان الى هاي كل ذنبينا ضافو قف كسو او سوماليات او دبن الى هاي دبك كدول قادو ان الى هاي ودنكين نبد يا برواقو انوغو سو دبالو ان الى هاي نغا دغو walaala isjecel wadankeena culada iyo barwaaqada iyo maalin walba waxa dhibaatada taagan ilaahay inuu naga dulqaado in ilaahay wadankeena barwaaqay nooga dhigo ilaahay halaga cabsado halays xusuusto waxa lagu jira 10kii dhaxa bisha ramadaan dadka qurba joogta ah waxaan ku boorinayaa oo aan kula dardaarmaya inay xusuustaan dadka ehelkood ahaa ee wadankii joogay inay xusuustaan dadka baahan khaasatan agoonta in laga warhayo ma jiro qof Soomaaliyeed oo maanta ka yimid qoys qariya oo ku oranaya milyaneer baan ahay ma baahne in dhibaato ku filan qof kasta oo Soomaaliyeed gumdhihiisa taala marka hal la xusuusto dadkii baahana waayelada hal la xusuusto agoomahana hal laga farxiyo maalinta ciidda waxaan in kula dardaarmaya dadka qurba joogta ah waalidiinta arruurahooda intay u labisaan kaxeeyaan moolal geeyaan dhar qurux badan u iibiyaan ogaada maalintaas waxaa jirta
caruur aan nasiib u yeelan in ay inta qurbo yimaadaan ama dhaqaale la siiyo ama waalidiintood la jooga. Caruur aan u yeelan ayaa jira oo waalidiintood ay ka dhinteen oo agoona. Caruurtaas ha laga farxiyo. Si ay caruurtaadu farxad ugu noolaadaan, si ay caruurtaadu ugu noolaadaan rajo iyo nolol fiican, ka farxi kuwa qoyskaagiya ee agoonta ee waddankii jooga. Ha laga farxiyo. Dadka waayeelka ha la xusuusto. Sakada ha la iska bixiyo. Sakaatalmaal iyo sakaatalfitr bay kala tahay. Sakaatalmaal waxa weeyaan qof kastoo intaad haysata adaa og. Qof kastoo inta aad haysata arintan yaan la sahashani. Sakaatalmaal waxa weeye qof kastoo intaad haysata adaa og. Intii kaa go'aysa culimada gobolka aad joogtaad u tagaysa waad u sheegaysa waxaad leedahay intaas iyo intaas iyo intaas ayaa igu soo aan haystaa. Maxaa sakaatalmaal iga go'a? Sakaatalfitrina waxa weeye waa wax la isku leeyahay oo qurba joogta waxaa lagu qiimeeyey $10. Marka waa in ninku uu ka bixiyaa xaaskiisa ayaa caruurtiisa iyo markuu ciddaas uu mas-uul ka yahay waa inuu ka bixiyo. Hadduu ilaahay yiraa subxaana wa tacaala waa sakaatalfitri, iyadana waa inta aan salaada ciidda la tukanin. Sakaatalmaalla waa sida oo kale, sakaatalmaalla ha la bixiyo insha allah bidnillaahi kariim. Sadaqadu bishaan qofkii bixiya waa u laba jibaarantaa. Allah subxaana wa tacaala dhammaantii khayrka allahayna wada waafajiyo. Waxaan idinkula dardaarmaya oo idinkula dardaarmaya oo weliba aan qurba joogta kula dardaarmaya in ay jeebka gacanta geliya oo ay xusuustaan $5 ayay Starbucks lagu cabayaa. Okay, sigaar hadday cabaana shan kale ayaa lagu cabayaa ama $7, waa $12. Qoys dhan bay maalintaas ay qadaysiinaysaa oo afurinaysaa. Marka insha allah bidnillaahi kariim wanaaga ha laga shaqeeyo, wanaagana ha la isfaro. Waxaan kaloo fariin u dirayaa sanadkan isbeddel weyn ayaan ku arkay Facebook. Waxaan ku arkay in dadkii ayna u bilaabin bishii Ramadaan, intay life-kii soo galaan inay caytamayaan, qabyaaladii ka hadlayaan, siyaasadii ka hadlayaan, wax walba ku tufayaan. Sanadkan waaba ka sii dartay sheekadu. Warbal wixii dhacay waa dhacay, warbal tobanka dambe ku faraadayga. Tobanka dambe ee ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay in leylatal qadriga uu ku jiro tobanka ugu fadliga badan bisha Ramadaan waa tobanka dambe. Bal wixii idinka tagay waa idinka tageen, bal tobankaa ku faraaday. Walaalahayga Soomaaliyeedo, meel kastaad joogtaan, ilaahay kulligan khayrkaagna wada waafajiyo. Intii dambi iga tirsanaysan cafis iyo saamax baan leeyahay, intii aan saamaxan leeyahay, intii anigu wax ka tirsanaya dhammaantiin cafis baad iga tihi. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.